والريرك الحجز لا يلحظة عدة أيضا لأن نبلي بحبي كفر إذا أحمدو وحين أركي إن شارة تولين مدحوينة عريسا وحين أركي إن مدحوينة قول الله ذكحهم بينيا وحين أركي إن مدحوينة أن أراني وحاسان إذي قبتي يا وحاسان إذي قبان دونا وحانا فرين كوكو فلان تاقيري ياشي سوماركي دقمد أحمد لقى حتاقين هبين هوري وحد أركي سي تاقيري يال خبسيتا oo qoriyo lagu ilaalinayo oo dadkii xaafada rasaasaynaya aan barbarkii waxa taagan xawayaha xiriirka dadweynaha ee urur siyaasadeedka ka ahmed haykal waxa uu gala sugan yahay xaalad telefishanka CBA oo ku leeyahay magaalada hargeysa aan ahmed soo dhaw waxa jira maalmo u dambeeyay aan hadalhayn baraha bulshada haystay oo ah dhanka isbaahisiga bal arinta ka warma aan ahmed boqorre iyo telefishanka CBA baad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aan ahmed waa la shalay ka warqabtay madaxweyne biixi wuxuu tagay magaalada burco waxaan ka warqabnay inuu murashax yahay waxaa sida caadada lagu yaqaan xisbiyada xilliyada ay campaign gareynayaan ama musharaxiintu dadka waxay u qabanayaan iyo waxay u qabteen bay runtii ka waramaan waxaan arkayna shalay toole madaxweyne caraysan waxaan arkayna madaxweyne qowlada ka xunbeynaya waxaan arkayna madaxweyne aan oranayn waxaasan idii qabtay iyo waxaasan idii qaban doonaa iyo ii codaya toona midnaan oran bayna arkayna maxamedow waxaan arkayna madaxweynahan jabaya oo leh runtii wax la dhameeyay oo uu madi ka heshiisay oo isagu gacantiisa ku saxeexay oo wasiirkiisa arrimaha guduhu dadkii wax weeyaan wax soo kala gaadheen ugu kala wareejiyey lewan maxkamadeynaya ayuu dib baan u soo celinayaa waxaan arkayna halkaa fidma inay kasoo socoto waxaan arkayna qof tartamaya oo ummad cod ka doonaya inaanu sidaa u hadli karin waxaana fariin kugu filan taageerayaashiisu markii degmada axmed dhagax tageen habeen hore waxaad arkaysi taageerayaal hubsita oo qoryo lagu ilaalinayo oo dadkii xaafada rasaasaynaya waxaanay fariin cad u ahayd taasi doorashadan soo socota waxaa laga filan karaya marka wuxuun baan leeyahay waa arkaysaan fariinta ay dirayaan dadkii maanta wax weeyaan ay ahayd inay ummadda cafis weydiistaan iyo siday maanta u hadlayaan ninkii doorashayga sugayow waa diyaar garowgu si kasta ha ahaada baan leeyahay madaxweyne biixi uu bareeray madaxweynadkiisii aan arkayno halkaa taagan iyo wuxuu qabtay waxba kama soo cadda baan leeyahay jananka biliiska shalay waxaan arkayna isaga oo madaxweyne biixi la oolaynaya diyaaradiisa saaran campaign gareynaya bayna arkayna may saakana marka la leeyahay waxa loo yeero wax lagu sugayo dhacdadaasi sida u dhacday anigu waxaan arkayna halkaasi fariin cad tahay baan qaba waxaa jira khilaaf soo kala dhexgalay isbahaysiga oo aada baraha bulshada u hadalaya bal arrinta idinku sidaabaad ka hawna aragtaa axmed aada baad u mahadsantay walaal runtii dee dadku suuqa wax badan bay ka leeyihiin anu shaksiyan waxaan qabaa isbahaysiga iyo wixii lagu heshiiyey inuu halkiisii yahay dad badan oo laga yaabo runtii fidinaya ama dacayada fidinaya way jiraan ma qabo cidda ka hadlaysana anu waxaan qabaa in loo hogaansamo fariintii guddida isbahaysigu shalay toole ay soo saareen in loo hogaansamo baan qabaa ciddii wax kale ka dayaysa waxaan leeyahay halkaa waxba kuma jiraan arrimaha baraha bulshada lagu fidinayo ee aad arkayso runtii in lagu majahabaabinayo dadka waxaan leeyahay dadku ha ka digtoonaadaan heegaa ka shaqaynaysa inuu bixiyo ciidankiisa ka shaqaynaya ha laga digtoonaada baan leeyahay cadowga aan ku farxin maanta dalkan inuu isbeddel ka dhaco ee waxa weeyaan dhibaatadu hore gaadhsiiyey baa ka shaqaynaya baan qabaa anigu dadka taageerayaasha ay labada dhinac waxaan leeyahay fariintaa shalay isbahaysigu soo saareen sideeda ugu dhaqma sideeda u qaata yaan dhexdiina la keenin runtii wax lagu fidinayo dacaayada iyo heshiis baa kala kacaya waxaan baan leenay cabdiraxmaan waa madaxweynaha isbahaysiga xisbiga wadani iyo kaahan iyagoo xisbiyo qarana ayaynu soo saari doonaa midkaasaynu wada xoojinaynaa wareerka garxajs la yidhaahdaa cidda ay dhaleen dhabli wax bay ku fadhida axmedow maxamuud oo maanta ay dhaleen qoricaskii garxajis waxaan qabaa codka ugu badan inuu ku soo baxayo cidda tushuush ka dhex furaysa le waxa weeyaan halkaa isbahaysiga qardoofo gelinaysan waxaan leenahay war inagoo agtiyadii ayaa ballan kaa qaadnay oo suldaankii caasimadda cilifin ka soo ballan qaaday suldaan hiire baa ka ballan qaaday codkii maxamuud loo ballan qaaday waa sidiisii isagoo weliba kii mid ka weyn ku soo baxay baad arki doontaan baan leeyahay maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121